xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Soomaaliland fadha ay maanta ku yeesheen aqalka golaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxay doodada ka yeesheen xeerka qandaraasyada qaranka Soomaaliland kaasoo ay wax ka beddel iyo kaabis ku soo sameeyeen xildhibaanada aqalka guurtida Soomaaliland. Wariyaheena Axmed Kulmi ayaa ka qayb galay kulankaasi oo warbixintan inooga diyaariyay. Xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa dood ka yeeshay xeerka qandaraaslayaasha qaranka oo golaha guurtidu wax ka beddel ku sameeyeen. Xoghayaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Saciid Ayaanle ayaa u akhriyay mudanayaasha golaha wakiilada xeerkan ay wax ka beddel ku sameeyeen golaha guurtidu. 17 qodob ayaa ka soo beddelay. Qodobka koowaad ee bixinta halkaas oo dhignayd sida xeerka halkaas qodobada way soo koobeen waa la tiriyaa dhaqaalo ahaa. Galatari kliyada ku soo qoray iyagu waxa loo jeedaa il kasta oo dhaqaalo ka mid ah miisaaniyadda dawladda oo ay ku jiraan qiimaha iyo deeqaha caalamiga ah ee bixintaas. Iyagu markaa waxa uu beddelay la taliyay ay fasireen waxa yaadeen waxa loo jeedaa khabiir guddida ka gacan siisa gudashada waajibaadkooda shaqo. Iyagu innaga waxay noogu qornaa qodobkan si fiican ereb bixinta u iyo waa ereb bixinta la taliya. Waxaa loola jeedaa muxuu markaa leeyahay markaa il kastoo dhaqaalo ka mid ah miisaaniyadda dawladda oo ay ku jiraan qiimaha deeqaha caalamiga ah. Waxaa loo beddelay la taliyaha waxaa ku qoran inagu la taliya xagga dhaqaalaha baa ku qornaa ira bixinta ku qoran. Markaa la taliyay kaliya soo qoreen iyagu markaa la taliyay unbay qaateen waxaa loola jeedaa khabiir guddida ka gacan siisa gudashada waajibaadkooda shaqo. Haddii qodob xeerkani ay iska hor yimaadaan qodobada heshiis ama sharciyada iibka ee hay-adaha deeq-bixiyayaasha kuwaas oo ay ku jiraan heshiis ay dawladdu gashay, qodobada heshiiskaas ama sharciyadaas iibka ayaa lagu dhaqmayaa. Qodobada heshiiskaas ama sharciyada iibka ayaa lagu dhaqmayaa. Dhammaan xaaladaha kale oo dhan iibka iyo qandaraasyada waxaa lagu dhaqayaa xeerkan ba taas waa eebahay. Qandaraas bixinta la xidhiidha qalabka ciidanka ama ammaanka qaranka iyadoo loo hoggaansamayo qodobadan soo socda xeerku uu ka reebayaa wuxuu milatariga in qandaraas lagu bixiyo. Haddii wasiirka ka mas-uulka ah difaaca ama madaxda wakaalad kasta oo ammaan ee dowladda uu go'aamiyo in wax kastoo qandaraas bixin ah oo la xidhiidha difaaca dowladda ama ammaanka dowladda uu baahan yahay isticmaal habraac gaar ah, nidaamka lagu xusay xeerkan waxaa wax ka bedeli karaa guddida ujeeddada cayiman dartii. Laakiin wax ka bedelkaasi waxa uu si adag u maamuli doonaa tixgelin doonaa la xidhiidha arrimaha ammaanka. Ta si waafaqsan ujeeddada xarafka ba ee qodobkan agabka iyo qandaraas bixinta waxyaabaha ay ka mid yihiin alaabooyinka guud, dirayska, agabka yaryar iyo qalabka xafiisyada iyo gaadiidka caadiga ee ciidamada iyo hay-adaha ammaanka looma arki doono inay la xidhiidhaan difaaca ama amniga qaranka. Ja guddida qandaraaska qaranka iyagoo la tashanaya hay-adaha qandaraasyada iska leh ee u xilsaaran difaaca ama amniga qaranka waxay samayn karaan nidaam la xidhiidha qandaraas bixinta howlaha ciidanka iyo amniga qaranka. Guurtidu waxay ku soo hal qodob afar bay tuureen afar hal qodob bay ku soo koobeen ba. Intaa kadib wax cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka qandaraaslayaasha qaranka golaha wakiiladu ku ansixiyeen 7-20 waxay ku ansixiyeen wax bedelkii guurtidu samaysay. Afar xiliba waa ka aamuseen guddoomiyuhu kuu codayn wuxuu ansax ku yahay wax bedelkii guurtidu soo samaysay. Axmed Kulmiye, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.